xaaladda waxbarashadeeda aqoonta waddanka taala qarniga maanta waxaa dunida qorsheeyay oo qaabeeyay aqoonyahanno qarankiisu wax soo baray dadka tiradoodu soo baxay inse ka soo baxay jaamacadaha dalka wacadu u soo baxay ummadan waa lama dareensiin inuu yahay muwaadin jaamacadda uu ka soo baxayna waxa kaga maqan kara bad meelkiisii waqtigiisii noloshiisa wax ku qabsan lahaa dhinaca kale maaha waxbarasho ka jawaabisa baahida ummadan inta indhaha laga ilaalinayaa ceebaha waxbarashadana siday umadi noqon jirtay noqon mayno waxaasoo dhan waxa aabaha hooyada u ahayna waa qabyaaladu ayna fartay inay isku mashquulno qabyaaladu iyadaa sababta caafimaad darrada ka jirta bulshadeena dhexdeeda qabyaaladu waa kansar ku dhaca bulshadeena waxay baabisaa wax kasto ay haystaan qabyaaladu iyada ayaa dhasha cadaalad darrada qabiil allah ayaa inaga dhaliyey balse dadka qaar ayaa jiida jira aan la garanayn cidda yihiin laakiin qabyaaladu waa wax runtii nolosheena aada u baabiinaysa qabyaaladu iyadaa sababta in bulshadeenu hel weydo cunno caafimaad qabta in wax soo saarka dalkeenna uu liito oo kor u kac u samayn waayo waxaa sababtay qabyaalad qabyaaladu iyadaa sababta shaqo la'aanta dhalinyarada iyadoo loo eegayo hab qabiilaysan in lagu shaqaaleysiiyo dhalinyarta qabyaaladu iyadaa u kala heelisa dad siman oo walaala qabyaaladu waxay horseedaa dagaalo oo waxay barakicisaa bulsho isku faraxsan oo meel wada degan qabyaaladu waa dumiyaha qaranka.